xogsatada ka shaqaysata magaalada qardho ayaa cabasho xooggan ka muujiyey sixir bararka iyo sarifka lacagaha iyaga oo shaqo joojin sameeyey. warbixin amuurtaas ku saabsan waxaa magaalada qardho nooga soo diray wariye maxamed nadiif shire. xoogsatada iyo dareewalada ku shaqaysta gawaarida rarta dhagaxda iyo ciidda ee magaalada qardho ayaa shaqo joojin sameeyey saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay iyagoo ka cabanaya sicir barar ku yimid sarifka lacagta doolarka, taasi oo hoos u dhigtay qiimaha lacagta ay dadka ka qaadi jireen oo ku salaysnayd lacagta shilinka soomaaliga. waxaan soo inay meeshaan waxaan u nimid cabashada koowaad oo aan u nimid waa sicir bararka ka yimid doolarka iyo shaqadii oo maynis keentay oo isbixin weyday gaadiidka. ilaa intertan ay joogtaan? Ya. ilaa intertan xaggeen ay joogtaan? Aduu halkan waxa weeyaan kulli ilaa waxaan ku ilaa waa joogayna caawa haddii aad ilaa bidiso. munaasabadan sida aad dareemaysaan baa waxaa isugu yimid gaadiidleydii oo adeegi jirtay bulshada dhisanaysa guryaha ee iska rogayaasha ah, taasina waa duruuf lagu muujinayo cabasho ku aadan wacyiga iyo duruufaha iyo dakhliga soo geli jiray gaadiidka, taasoo aan naga lahayn in aanu istaraeg samayno ama aanu banaanbax ama mudaaharaad samayno ee ah arrin sidii wax lagu wadi jiray aanay waxba ku socon karin. kadib markii doolarkii uu kacay, kadib markii shaqaalihii xoogsatada ahaa ee dhagaxa jabi jiray ama niiska rari jiray ay iyaguna baraiskii kiciyeen, intaas oo arrimood marka laysu geeyana waxaa soo baxay maxsuul ah inaan sidaan waxba ku socon karin. sicir bararka ayaa waxa uu sababay in xoogsatadu ay kor u qaadaan lacagihii ay dadka ka qaadi jireen, taasoo ay beddelkeeda heli jireen adeegyo kala duwan. sidaa u jeedaan gaadiidka meesha yaalay waa iskurogayaashii ka shaqayn jiray ciidda iyo dhagaxa oo dhismaha magaalada ka qayb qaadan jiray. waxaana isu keenay waa duruuf ah shaqadii ay wadi jireen, qiimihii ay ku soo guri jireen, oo maanta wacyiga lagu jiro sicir bararka uu yimid ay wax ku wadi waayaan. dhagaxu markii hore wuxuu ahaa malyan lacaga oo u dhigma $50, haddana waxa weeye $50 oo berigaas uu dhagaxu malyanka u dhigmay maanta qiimo $50 meelahaas ayuu marayaa. sidaa waxba ku socon waayeen. marka dhagaxii waxaanu ka dhignay malyan iyo $200. malyan $200 maaha wax baabuurta kaliya qaadanayso, waa wax ka dhexeeya dad baan xogsitaa. waxaa ka mid a nimanka dhagaxa jabiya, waxaa ka mid a kuwa rara iyo gaariga. sidaa laadigeen $200 oo u qaybsamaya dadka aan soo sheegay ayaan ku daray. dhinaca niiska wuxuu ahaan jiray $800 uu qaybsama nimanka rara iyo gaadiidka, isagana waxaa ku daray $200 oo u qaybsamaya nimanka rara iyo baabuurka. arrintaas waa arrin aan ka fiirsanay, dhinac walba ka eegnay, aan uga badin weynay. marka dhagaxa waxataa waxa soo raaca dhagax la yidhaahdo dumbil oo dhulka markii la jeexo lagu guro, dhagaxa waagi hore waxaa lagu jiray $700, isagana waxaan ku daray $100 waxa kale $800. waxaa kaloo soo raaca ciidda la yidhaahdo arakaawada oo dhulka lagu buuxiyo markii guryaha la dhiso foundation-ka, iyadu waagi hore waxay $700, waxaan ku daray $100 yar waa $800. sicir bararka ayaa saameyn xooggan ku yeeshay dhaqaalaha Puntland, waxa uu gabi ahaanba kor ukac ku yimid qiimaha maciishada la quuto. khubarada ku xeeldheer arrimaha dhaqaalaha waxay arrinkani ku saleeyeen lacagaha tirada badan ee la daabaco, kuwaasi oo si fudud ku galaya suuqyada iyo bangiyada oo aan qaadan doorkoodii ku aadanaa qiimaha lacagta Soomaaliga iyo sidoo kale lacagaha qalaad ee waddanka soo galaya. maxamuud nadiif shire, wararka telefishinka Kalsan, qardho.